dalka madaxbanaanidiisa iyo annaga iyo Ethiopia xuduud rasmiya bay leeyihiin, laakiin Ethiopia iyo Somaliland xuduud rasmiya bay leeyihiin. Kaarka ay ciyaareen uu sheegay ma garanaysa, wuxuu dhigayaa qaabka lagu dhigaya, wuxuu ujeedaa waxa weeye, haddii aanan xuduud lahayn inta Soomaalida ah ee Soomaaligada simisamka la isku diray, waanaan xuduudda muran gelinaa, dabeetana hadday Somaliland yidhaahdaan waanu aqoonsanay annaguna waxaanu aqoonsanaynaa Soomaalidii naga maqnayd inaanu dowlad madax banaan u aqoonsan. Laakiin how come bay logic noqonaysaa arrintaas? Soomaaliland bay ka leedahay hadday Jubbaland ka jiraan ka war. States dhisan baa jira. Hadday aragtidan la yimaadaan, wayaguna miiska soo saaraa. Shan dowladood baa jira. Kuwa hawiyeyaguma ba diyaarsana, laakiin kuwa daaradu waa diyaarsan yihiin. Puntlandna waa diyaarsan tahay. Jubbaland waa diyaarsan tahay, Koonfur Galbeed lafteed waa diyaarsan tahay, duwa shaqeynaya kuwana hawiye hiir shabeelle, kuwaas waa Brangwe iyo Galmudug. Ma states dhisan ma economically uma dhisna, amni ahaan uma dhisna, siyaasad ahaan uma dhisna, dad iska Mooryaane wey, waay hawiye dowladnimada ma yaqaanin. Marka daarood baa kaga xariifsan, iyadoo magaalo qura uu maamulo ninka la yidhaahdo Shaqad Madoobe, baa haddana Jubbaland baa lagu leeyay. Degede ma aadi karo oo bu aala ma tegi karo oo waaya Kismaayo bu haya. Haddana state ahaan baa loola xisaabtama oo shaqeynaya. Hadda haaf mudug ah iyo gobolka Bari baa Puntland la yidhaah. Garowga xaafad imika la dhisay, xaafad Hargeysa kamida bay leegtay, xaafad Hargeysa kamida. Laakiin maxay adduunyada ka yimiyeen inay jirto wax lahaado Puntland? Sirdoonkii Ethiopia, dowladda Ethiopia, hawlaheedii iyagoo laftooda damiiska u saarantay inay mid kale haddana kaga nixiyeen, waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah weliba ay u badan tahay, weliba ay u badan tahay hiir shabeelle ee maxaan ku dhahay Koonfur Galbeed qolooyinkaas ay dhabarka dambe uga maraan bartamaha ugu fadhiistaan, in ay hadday sheekooyinkan la yimaadaan saban saban la isku dilay iyo xuduud baan jirin iyo jigjigaanu leenahay watay Soomaaliya ee dewey, hadday filinkan la yimaadaan iyagoo isla waxa weeye gaas iyo kibriid ba isku qabanaya, hadalka aad u fiirsada yani makan aqliyadu ma shaqayso. Kuwaasaa loo dirayaa oo la leeyahay waxa weeye waa guddidii ilaalinta amniga qaranka, haddaabuu sii kala diraya intii Soomaaliya, hadduu qaar ka mid a waxa weeye gacanta u gelinaya Ethiopia ka qeylinaya. Hadalka aad u dhegeystay waxyaa badan baa kasoo baxay, laakiin waxay idiin soo baxay inay quus ka taagan yihiin Ethiopia iyo Somaliland, inay quus ka taagan yihiin oo ay faranbare ka taaganyihiin. Turki baa noo difaaciyay buu kuleeyahay, soo farati baanu haysanaa buu kuleeyahay, heshiisyo amni baanu galay buu kuleeyahay, haddana wuu dabaqsiyo wuxuu kuleeyahay xuduud beenaad baa jirta oo arrin kale option kalaanu heli karaynaa. Siro waxa weeye waa wax weeye sagxadda sagxadda weye caynta. Dalka ku difaaci karta inay sameyso dabcan go'aamadaas go'aamo siyaasiya waaye oo adinka idinma yaalaan iyo guddigiina, laakiin ma ka mid tahay waxyaabaha kula taliseen inay dowladdu si uga fakarto afeeri arrinta ama u yahay saaxiib arrintaanu nagala shaqeynayo ama uu cidla ka istaagay oonu isagu faragelin u lahayn. Haddaanu Soomaaliya nahay waxaanu faragelinaynaa, hadalku saas u dhacay, ka hortegaynaa doorashada Mareykanka inaan wax ka bedel waxay noqdeen ruushkii iyo wadamadiida caalamkan isla garanay teknolojiyada garasa kala rogaayey qaarkood fadhiisinayey teknolojiyada iyo waxwey wax lagu shaqeynaya computers, kuwaasay noqdeen. Fadlan koolka jooji, waa kuu jeeda. Hadda baydhana waa maqlay la soo maxaa idin reer Soomaali maxaa looga baahayay ee Mareykan degan? Haddaad dimuqraadiga u codayn lahayd sanadka waxaa lagaa doonayaa inaad jamhuuriga iyo ninkan lahaada waxa weye Donald Trump aad u codaysaan u ololeysaan u waxa weye u tafsiirtaan translation ugu samaysaan Soomaaliya inay diidan tahay in ninka la yidhaahdo Trump awsan iman White House u turjuma
oo u geeye laanta af soolibs waxwe waa hay'ad caalami ah baa waxay kala yihiin because of Somaliland bay waxa weeye jamhuurigu aqoonsanayaan boqolkoodii waxay kusoo darsadeen waxa weeye shaqada ay qabanayaan marka waa in lala dagaalamaa in jamhuurigu tirada dalka qabto maadaama oo numberka ugu badan ee xubnaha ugu jira senatka iyo congresska iyo heritage foundation iyo dhammaantood xubnaha ugu waaweyn xataa safiirada hore usoo shaqeeyey oo jamhuuriga ugu badan dowladda maraykanku ay saboodgaraysan yihiin in somaliland la aqoonsado waxaa haddeer ay leeyihiin dhinacii soomaaliya waa inaan la dagaalanaa xitaa faragelinaa doorashadii ciyaar ciyaar masaajidka kabaha loogulama gelin marde waad hayskinala galay waa quus weeye quus nimanka halkaasi la maraysa qoladiina reer maraykan halkaasaa idiin soo dhiga waa idiin soo jaraya intaa ay leeyihiin laanta af soomaaliga ee p b c da weeye turjuma u dhiiba mbiyada halkaasi jooga ama senatka ha noqdo ama waxa weye congresska ha noqdo ama campaigneriska odayga itxaanka gacanta ka geliya in soomaaliya diidanta inuu madaxweyne noqdo ninka odaygi albaab walba waalasaan daraabaya mogta cadaawad walba waa la isku furaya dabcan taa macnaheedu ma ahan dowladda maraykanku dowlad ay u sahlan tahay maahan inay go-aan saas u sahlan naftirkeeda iska ciidan badda dal aan bad lahayn oo ciidamo bad leh ka war oo navy leh ethoobia ayaa kowka ah meelahaas ayay raadinaysaa marka inta idiin sheegan iyo intaa tuhmaysaan ethoobia takeda uma baahna waa saldhiga ciidan iyo marin badeed oo toosa waxay danaynaya tuhun maahana warkooda banaanka yaala way madaxdooda ka hadasha ra-iisul wasaarahooda baarlamaanka maalin walba ka sheega oo dhahaya khalad istraatiiji ah oo hore loo galo waa ethoobia oo 120 million oo qof inaysan bad lahayn way arrimo waaweyn adduunka iyo gobolkaba kasoo socda doorashada somalilanda kamid a doorashada maraykanka ka dhaceysa kamid a dabcanna meelaha indhaha lagu hayay kamid tahay oo sina u saameyn karaaya heiskan iyo arrimahan walaac intee la-eg baa isleedihiin ama aan ka qabi karaysaan in doorashada maraykanku ay saameyn ugu yeelan karayso ama ay si un u dhiirigeli karayso ethoobia yiri waa run doorashada maraykanku adduunka oo dhan ay saameyn ku leedahay quwadda maraykanka iyo markii la fiiriyo annagana waa dhici kartaa inay saameyn taban nagu yeelato inay mid togan nagu yeelatana waa dhici kartaa waxaa dabcan maamulka madaxweyne biden iyo xisbiga dimuqraadiga ah mowqifkooda ku saabsan arrinta is-afgaradku waa cadyah weliba dowladaha ugu cadcaday kamid yihiin oo si xooganna uga hor yimid maarkeen oo damac guracan ethoobia haddii wax isbedelaan oo xisbiga jamhuuriga iyo madaxweyne trump uu dib usoo laabto saameyn way imaan kartaa waxaa jira dad badan oo xisbigaas ka tirsan oo uu ololeeya in somalilan la aqoonsado in as-afgaradkan uu hirgalo annaga marka waxaan hadda samaynay dadaallo diblomaasiyadeed dowladduna waa samaysay waana la wadaa in arrintaas laga waabto laga hordhaco safiir cusubaa tegi doon in arrintaasi laga waabto laga hordhaco laga hortago waa trump bay dagaal kula jira donald trump ninkii waa la adeeg waa ninka usoo socda inuu chinese ka xaaqo geeska africa iyo afrikaba gudaha ee ku dhaartay soomaaliya waa loo yaaban fire waxna in la turjumayo loo geynayo ay jiraan intaas oo waxa weeye muwaadiniina oo reer somalilanda oo xitaa xilal maraykan ka haya oo jamhuuriga xiriir wanaagsan la leh inay luuqadda weliba waa qolooyinkii difaac dal baa waxay faragelinayaan dal kale doorashadooda iyagoo xaladana lagu ilaalinayo oo maraykanku dhaqaalaha ugu badan amnigooda ku baxsho oo kuwa iyaga gaargaraynaya ee ciidanka nabadgelyada ee meesha jooga africa laga keenay dhaqaalaha ugu badan bixiya oo xarunta united nationka ku taalay new york oo waxa weeye fito baawursa adduunyada khaata u keenay oo halkaa loo mari laayahay waxa weeye israa'iil waxay doonto falaysa waxa weeye aad arkayso ninka ila ukraine iyo ruushka dagaalkaas ballan ku qaaday inuu joojin doono ila anaga ukraine waxba nagama gelin naato inuu ka baxu doonaya iska daa waxa weeye markaad dhegaysato naato lafteeda khasaaraan ku jirnaaba kuleyi maxaa naga naato iyo naga gala yurub ninka yurub la dagaalamaya ee ila anugu shaqo kuga lihi ninka yidhi carab iyo middle east ilaalin mayno adiga labada dhaqaalo bixisa berigii hore imikana doona inuu kasoo laalaabto oo isi wax la yidhahdo waxa weeye inuu maraykankii weynaa dhaqaalihiisii soo celiyay sharaftiisii cidda uu u xamaan urursanayaana ay tahay
inaan laba albaab isku furin dagaalka ruushka iyo ka chiniiska ee ku dagaalamaya iraan iskarabsan iyagoo reer barya ee doonaya in ruushkana soo dhaweysto uu dagaalkii waxa weeye dhibaatada dhexdooda ka jirtana waxa weeye hoos u dhigo ilaa dagaalkan middle east ee ka socda waa iyaga waxa weeye labada dhinac un weeye haggana iraan waxa ka karkarinaya oo dhabarka ka taagan waa ruush iyo chiniis iyo waqooyigii maarag korea doorashadii hore a ka soo gaadhay waa ninkii darajo gaadhay inuu yidhaahdo ninkii ahaa waqooyiga kuuriya haystay nuclearka haystay heshiiska la galay yidhi wax weyaanu heshiin dan turaano waxay ahayd inaan maraykan aanu kaga mashquulin dagaal waqooyiga kuuriya dagaal waxa weeye ruushka iyo wixii intaa kasoo haray iyo xitaa middle eastigan laftiisa laakiin toos uu dagaal ula galo dhaqaale iyo istraatiijiyadeed chiniiska oo khatarta koowaad isagu arko kuwa kale waxba uma arko kaasay soomaaliyana leeyihiin arrinta waa in laga hordego oo laga hortago aqliyadda dee ila ethoobiyana waan iska difaacayna ereer soomaali baan iska difaacayna nimanku waa nimankaa doorashadii dee soomaaliya maraykan faragelinaya cajiibay cajiibay cajabay cajiibay bahaysa oran jirt aweya la yaablamaye ta soomaalilana waa ka hadlaya waxa uu kuleeyahay waa dhegeysan doontaan haddii muuse biixi iyo kulmiya nagu soo noqdo waa khatarteeda labaad ba taagay laakiin haddii waddani noo yimaado opportunities baan haysana waxbaa isbedeli kara ku leeyahy hsta hadda labadaa doorashoba khatar bay nugii buleeyahy waa haddii trump yimaado iyo haddii kulmiya soo noqdo muson labadaas waxaa dabcan maamulka madaxweyne Biden iyo xisbiga dimuqraadiga ah mowqifkooda ku saabsan arrinta is-afgaradku waa cadyah weliba dowladaha ugu cadcaday ka mid yihiin oo si xooganna uga hor yimid maarkino damca guracan ethoobiya haddii wax isbedelaan oo xisbiga jamhuuriga iyo madaxweyne trump uu dib usoo laabto saameyn way imaan kartaa waxaa jira dad badan oo xisbigaas ka tirsan oo uu ololeeya in somalilan la aqoonsado in as-afgaradkan uu hirgalo annaga marka waxaan hadda samaynay dadaalo diblomaasiyadeed dowladdan waa samaysay waana la wadaa in arintaas laga waabto laga hordhaco safiir cusubaa tegi doona washington dhowaan dadaaladaasay ka mid tahay runti in maarkino laga hor yimaado haddiiba isbedelkaas u dhaco dabcan taa macnaheedu maahan dowladda maraykanku dowladda ay u sahlan tahay maahan inay go-aan saas u sahlan naftirkeeda iska gaarto laakiin trumma waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof ay wax walba ka suuroobaan wax walba markaan ku leeyahayna inu annaga xataa aan dhankeenna isku afgaran karnana waabamarka mawaxaa tuhmaysaan ama idinla noqon karaystaa in guusha xisbiga republicanka iyo trump ay si u dhiirigeli karayso hogaanka ethoobiya inay arrimahooda iyo hirgelinta heshiiskan ay hore usii wada karaan iyadoo laga tusaale qaadanayo trump tuhunka lagu tuhmayo oo arrimaha dibadda inuusan xiiso badan iyo ahmiyad badan ulahayn maya arrimaha dibadda maa waxaa jiraan ku yira dad xisbiga jamhuuriga ka tirsan oo waaweyn oo qaarkood madax kasoo noqday maamulkii ugu dambeeyo trump oo u ololeeya madax banaanida somaliland ma jiraan dad xisbiga dimuqraadiga ka tirsan calaa fikra oo arrintaas u ololeeyaan marka cabsidaas way jirtaa waana dhici kartaa inuu marka sidee doorashada somalilandna u saameyn kartaa marka doorashada maraykanka iyo midda somaliland 9 maalmood horta udhexeysa midna waa 4 November midna waa 13 November 12 maalmood taqriiban miyamaaqaan meelahaasa udhexeysa way dhici kartaa marka in haddii trump uu soo baxo maamulka ethoobiya inuu u arka fursad markaas uu muddadaas labada doorasho udhexeyso uu tallaabo uu ku dhiirigelinayo dadka somaliland inay doorashada si u codeeyaan si kale markaan u dhigno dee maamulka muuse biixi oo hadda abiye u arkaa inay dantiis ku jirto uusan isbedel dantiis ku jirin waxaa dhici karta marka inuu isku dayo inuu dhiirigeliyo laakiin mar walbana dee caqabadihii kale oo haystay oo ethoobiya una waa wada jiraan dii gudaha iyo dii gobolka marka dhiirigelintaas qayb ma ka noqon karaysaa in heshiiskii hore loo sii dhaqaajiyo ama ethoobiya dowladda ethoobiya ay tallaabo hore u qaado way dhici kartaa ma odorasi karo 100% laakiin tuunkaas waa qabaa weliba muxuudinow doorashadii hore oo maraykanka maalintay dhacday ayuu abiye dagaal wuxuu ku qaaday gobolka tigray maalintii ay doorashadaas dhacday 2020 marka waa
wax uu waddo uu yaqaano waaye inuu maalintaas ka faa'iidaysto. Waaya gunaanadkii gabagabadii anagoo mareyna halkaa u fiirsada Somaliland isbedel ka dhaco isbedel kamiyaa garanaysaan doorashada maadaama ay u dhaxayso maxay 4-13 Somaliland lafteeda haddii isbedel ka dhici waayo waa arrin khatar. Maxaa ka fahantay? Heshiiska shaqayn maayo oo khatar uguma haysa Maraykan haddii uu soo noqdo ninka la yidhaahdo Biden. Haddii xisbiga mucaaradka ee Somaliland guuleystana khatar badan ma qabo. Laakiin haddii labada oday ee Hargeysa jooga, odayga Hargeysa jooga iyo odayga kusoo socda Maraykan iyo Abiy Axmed saddexdaasi waxa weyday waxa weeye ay meesha yimaadaan salkiyo waa hoog buu taagay, hoos baa la taagay. Laba saddex qof baa soo qabanaya Soomaaliya waalideedii way ka arkaya. Mar kale intiina gadaalka soo gashay aan ugu celiyay barnaamijku waxa uu daaranaa haddii aan laydmo ii kariyan barnaamijku waxa uu daaranaa xogtii idaacaddu ay bixisay laba habeen ama habeen hore ka hor ama laba habeen ka hor ee ahayd khadkii telefoonka dhinaca diblomaasiyadda ahayd ay madaxweynaha dalka masaaradu uu kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland isagoo markaasi ka dalbaray ka gadaal markii uu burburay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dalbanayo in bixi ka noqdo heshiiskaas laakiin uu beddelkii u hayo isagoo aqoonsiga Soomaaliland geyn doona Jaamacatul Carab sidoo oo kalena ay Soomaaliya aqoonsan doonto laakiin ka hor uu ka noqdo heshiiskaas. Xogta aan hayo xukuumadda Soomaaliland arrintaasi waa ay diiday garabka ayaa ku dhufatay Masar halkaasi kuma joogsan. Waxa ay masaaridii Gadar iyo Turkidii u wareegeen dhinaca boqortooyada Ingiriiska iyagoo markaasi ka raadinaya fursad ah kalsoonida Hargeysa iyo London. Waxaa jiray khatar telefoon oo kale oo xukuumadda ka dhisan waxa weeye London wasaaradda arrimaha dibadda ee xiriirka Soomaaliland la soo sameeyeen iyaga oo ku wargelinaya baaqa soo jeedinta ka yimid waddamadaasi ee ku wajahan ama ku salle heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya iyo offerka markaasi loo hayo xukuumadda Soomaaliland. Laakiin for sure Soomaaliland in ay masaaradu aqoonsato iyo carabta oo aan ku oolin Afrika waxaa uga qiimo badan diblomaasi ahaan, waxaa uga qiimo badan in number tiro badan oo ay Soomaaliland haysto Afrikaana Afrikaaniska iyo xaruntii midowga ah ee Afrika iyo IGAD dowladdii marti gelisay ee xaruntoodu ahayd iyo numberka tiro badan Afrikaankii marka diblomaasi ahaan la eego inay qaadatay jidka odhanaya arrintaasi qaadan mayno waxna cunto mayno ma. Waxaa kaloo iyaduna khasaare diblomaasiyad noqonaya in Soomaaliland marka Soomaaliya la fadhiisato iyadoo condition weliba ku xidhan ah ka noqo heshiiskii kan baan kugu bedelayna. Markii hore xukuumadda Soomaaliland waa diiday filina maayo in soo jeedintaas ama in dabada maray Ingiriiska laga soo riyaha inay wax badan arrintaas ka bedelayso. Laba qof baa siin doona haddii Ilaahay yiraahdo, haddii aad wax ka waranaysaan arrintaasi, haddii kalena waxaad leeyahay barnaamijka sii sheer gareeya oo umadda reer Soomaaliland gaarsiiya arrimuhu halka ay marayaan. Haddii aad laydo dhinaca diblomaasiyadda heshiiskaas, dhinaca kale waxaad ogaataan oo idaacaddu idii sheegsa waxa weeye in heshiiska laftiisi dhinacyadii iyagu heshiiskaasi galay arrintaasi ay gebagebo ku dhowdeen. Waa tahay qofkii doonaya inuu ka qayb qaato telefoonku waa furan yahay, shaashada waa idinka soo qabanaya. Haddii aad laydo qofkii laba erey ka odhanaya maadaama inagoo waqtiga ilaalay. Hello. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam, sorry. Wanda waxay ku salaamayaa Mr. Arghwer oo salaamayaa walaal. Waa ka qaaday sorry. Aad iyo aad baan ka qaaday. Sida aragtidaada kula barnaamijka la socotay tuso. Waxa weeye horta aragtida horta Masar waxa weeyaan waxa
u aragtaa halis ethiopia inay saldhig military ama naval base inay ku yaalato badda cas qaybo taqaan aisho ama golofa berbera loodhan jiray laakiin ina golofa cada loo yaqaano shamaal dambeeto kafaadi boqolkiiba conton waxa weeyaan badda cas lagu sheegay shamaal dambeeta inta kale waa eritrea iyo jibuuti waxaa ku socday adduunka markaad eegto horta siyaasadda waxaa la yidhaahdo male xiibtuta dinaa joogtaa bay leedahay haddaad dib ku xasuusiyo laba kun iyo waxaa filaya laba kun iyo sagaal iyo tobankiiba filaya berigii magarasa ninkii farmaaja shaarbaha meeqan jiraye waxa uu soomaaliya odhan jiray kanaaladiibaa kasoo xidhaye waxa weyaan ethiopia ku nool noqon jiraya xataa uu kada somaliland ku yaalo uu afargariyo kuni somaliland in la qabo ayaa somaliland waxaa ciyaartay kaar ah in diblomaasiyiin ama siyaasiyiin u dhashay waddanka masar in somaliland lagu casuo ethiopia markii ay arrinka aragtay ethiopia dib bay uga guratayo ninkii farmaajo iswalwaalayay hargeysa halay geeyo ninka odhan jiray waa tiyo waxa weyaan hal mar bay micnaha dushaas ugala qoslaysay laakiin hal mar bay fiishta kala baxday ma garan ha ku socdee markaad aragto ethiopia imika somaliland oo kale ethiopia imika waxa ay leedahay annagu somaliland waxaanu aqoonsanay June 26, 1960 xayli salaasa ku dhawaaqay oo aqoonsaday oo warqadu soo diray warqadiina waa la hayaa waana la helayaa ma fahanta somalilandna waxa ay dowlad noqotay June 26, 1960 markaa waxay ku doodaysaa ethiopia waxay leedahay markan ay leedahay heshiiskanaan somalilanda la galnay waa si sharciya iyadu waxa ay mataqaana xiganaysaa waxa weeyaan aqoonsigii ay somalilan siisay June 26, 1960 ethiopia meel ay kaga noqotay somalilan aqoonnimada ay kala noqoteena ma jirto somalilan waxay ku doodaysaa inay somalilan dowlad iyadoo soomaaliyaba dowlad noqono ay ahayd mataqaana maxay transship ay ahayd mataqaana ma ilaalo un transition aan ahayd oo kursigan xataa iminka qaramada midoobey ay soomaaliya ku fadhido uu kii somalilan ahaa waxa wey kii somalilan uu yahay wuxuu ku duwaagashan yahay June 26, 1960 ma garan marka iyadoo sidaasa ethiopia iminka waxa sidaa warka ku helayo micnaha aqoonsigii aanu siinay baanu cusbooneysiinayna way already ethiopia hore aqoonsatay somalilan somalilandna waa tii xududaheedu waa sidadii waxbayska magdana waa tii June 26, 1960 weeyaan ma fahm ya ethiopia marka iminka waxa ay ku doodaysaa cid beenin karta ama maxkamad haddii la tago ama mataqaana midowga africa haddii la tago meel kastaa cid beenin karta oo ethiopia ku odhan karta waa somalilan dowlad ma aha ma jirto soomaaliyadaa lagu sheegayay ethiopia xataa iminka had laysku raacsayo qaybiyo xataa male ethiopia hal maalin waxa weeyaan xadka wajaale kamay soo gudbi ma fahanta kamana soo gudbi karto ma fahanta sababtoo ah xadka soomaaliya ethiopia waa xad sharciya laakiin soomaaliya oo kale xadka u dhexeeya dhibic weeyaan xilliga doontay mataqaanaa ciidanka soomaaliya ethiopia geli kara xilliga doonaa kasoo bixi karaa waayo maba jiraba xad laysla ogol yahay oo mataqaanaa calaamadsan oo u dhexeeya soomaaliya ethiopia ma fahanta marka soomaaliyana waxa weyaan waa geed waagoon waxa weyaan geeda kama bayno kowdhe marka iyada laftirkeedu way nala dagaalamaysaa weliba iyadaa inaga dadaal badan iminka soomaaliya waxa weeyaan heshiiskaas inay heshiiskaa fashilayso wax walba u samaysay laakiin awooddeediba ay taadhisay laakiin wax alla waxay samayn karaan ma jirto diblomaasiyan ahaan bay u fashilmeen inta ay somalilan mataqaana heshiiska ethiopia somaliland wada xidhan toddoba dowladood baan u malaynaya ayaa waxay la saxeexdeen defense MUA ethiopia ay ku jirto ethiopia laftirkeeda december dammaadkeedii 2020keedii toddoba xataa kama soo wada wareegin ma garan ya howdhe marka somalilan waxa weeyaan meesha ay ku taalo ayaa wax walba ma garatay weliba anu waxaan maqlayaa in waxa weeyaan madaxweynaha maraykanka imika insha allah waan doonanna doonaa donald trump codkoon siin doonaay donald trump in mataqaana booliskiisi ugu jiro boqolka sano ugu horeeya aqoonsiga somalilan ay ku jiro ma garatay marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka somalilan war brobagandadan iyo waxa weyaan waxa la shubayo war waxa hawl carina dhegha u dhigina ma gartay dadkana si walba idinla dagaalami karaan waa idinla dagaalamayaan si walba ay damcaan inay idin niyad jabin karaanna wa idin niyad jabinayaan ma gartay somalilan way jiraysaa somalilan way jirtay wayna jiri doonta waa tahay soomaaliya cayntawadigaa dhegeysanaya wuxuu yidhi waxaanu ka dirirayna in donald trump u yimaado arrintaa lafteedu sriisriisbaa tihi halkaasaad ku dhooshiin odayayaal baa tihiin trumpna maxamed lawa baa la yidhahdaa ciddii la dagaalantay ilhaan baa kelmad martiri waa ka akhira u diray yidhi waxa weeye soomaaliya
مال البوليس مال الشرعي مال وكنت عاية في القديناي مسؤولية الغاتان صومها وادي وركا جرسيسان سيدا الصومالي وقصور تيدين مدحونا دلك النقض يقول كل عرادين هاي الصومالي بحويا مرتا والله نقضا بحويا نقصها غيري نرد عنا ترامب إنه مدح المدي مادو مريكنكا شعبك مريكنا شعبك مريكنا البقل كي والسيدات الوحي وعضيني الدال ترامب وانا الله وقا دال ترامب إنه صور نقضي مدحوينه نقضي مقرد وحبا عدايكو قفل حسب قد من يقصه الجيلة ديمقراطية أما ديمقراطية قف أي ماشي كينا نيطو شرحين أيابو كوفل إن دالتر ماشي الله سي شرحي ماشي الله سلحي وايو مريقنك أنا أبدي ماشي ضمن ماد مريقنك لأنها هو شرعي قمدي قيها ناقيا المدحولين نقول كريم هو شرعي بس شرعي كتا لكن ماشي ماد دورني ساميش منقر يا هات النوع ناقوالا دالتر ترامب وحويا وانو أولينينا وحويا أنا أقول لك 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 أنا أقول sida ka dimuqraadiyada oo kale xisbiga wadanka leeyahay oo tawaduc tahayo xisbi Soomaali laga leeyahay maahan waa xisbi Soomaali lagu soo dhexdarsaday waxaana caasteen kugu filan dadka rakaabkiisa ma fahmin iska badaw xisbiga wax laga daawado waa gudoomiyaha ma fahmin ninkeen oo musharax sheeganaya xisbiga ka sharaxan hal maal isugu Soomaali laan waxa la maareeyay waxa weeyaan waxa uu ka soo horjeeday state kamii waxa ka soo horjeeda waxa weeyaan qarnimada Soomaaliland xididada Soomaaliland ka soo horjeeda xaq Soomaaliland wuxuu yaqaan oo fahantii waxa weeyaan waxa uu tahay Cabdi Xasan adiga adarkii Soomaaliland dagaal ku jiray ninkii soo horka la soo galay buu aha fahantii marka anuu ma waxlayo ninkaasi inuu maray dadka rabay uu ogyahay isaga la jiray xilka waye waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu rabo waxa weeyaan in wadanka khalaasiyad dagaalka rid magar hadaa soo toori weeyaan laakiin qofka marka uu rabay inuu waxaan noqdo wadadii madaxtinimada waxa soo marinay gaas ma lahayo magarta marka xisbiga kulmiye waxa xisbiga waxa weeyaan dadka qaar waxa xisbiga qaranka Soomaaliland ku weyntahay waxa xisbiga madaxa Soomaaliland asaasi waxa weeyaan Soomaaliland waxa weeyaan xisbigaasi waxa weeyaan waxa ugu jira waa la dhabar Soomaaliland weeyaan magarta een hadii aad eegto ajendaha u degan xisbiga wadan kuma jirto waxa ay aaminsan yihiin in shabaab shabeel madarkeen oo lahaa umada Soomaaliland ha doorato waweyaan erro adan meesha uu Soomaaliya ku dooranayso meesha kar baa lagu doonayaa kar aan dhixin karkana waxaan qaadan karaa ninka Soomaaliland u dhashay kaliya nin ma taqaanaa jigjiga degan kaga aqoonsiga Soomaaliya xataa ma qaadan karo Soomaaliya ma aqoonsiga aan lahayn ma qaadan karo waxa laga yaabaa inaad wasaaradda arrimaha gudaha waxa laga waxa ka duwan gashan wayaasha dhaqanka way dadka Soomaaliland u galay dabkay way siin karo ah way inaanu korraqaan kar ko soo qaadan karo way dabkay ga dhacaya in aad iyo aad baad mahadsantahay ku salaamay aad iyo mahadsantahay ayo way aad iyo aad bin kaadi ugu mahadsiyahay laakiin jamac shabeel sir weyn buu qirxiyay marku leeyahay umada Soomaaliyeed hadda horato wadanay odayaalka la imanayo ma way in fariisin loo sameeyo waan dhaqaale loo uriyo si uu kursiga u yimaado doorashadu ma aheyn sanduuq ama kaar haysta ama muwaadinta si kanad doorashadu uga qayb geli kareysa talaad ka qayb geli kareysa tusaalad ka qayb geli kareysa waxaad ka qayb geli kareysa wax weeye aragti iyo iibin laakiin tawo qiimaha badan leh wax weeye ay u jeedeen in ay dhaqaale lagu taageero xisbiga markuu idin leeyahay waa in Soomaali weyn oo dhan la doorato wadani يا عبد الرحمن ودقاره كانت درشة لوغريوي كم فادي إما هم مواد نباية مواد ما ناسج هو إن الدولة الصومالية يدري كانت ده دقاره أنك إما يداخل ودريني فادي ما فري مركا شعب غير سبال لان وحن في رأيه إنه يوحب دفاع بكران دبكا إغاد عيا إن شاء الله تعالى دين وقتك رئيس كوه الله وإن فافاهين دون نار رماها غير كود وحادي كيكت تقويد الليه qaran Soomaaliland waa guraysanaya waana in guraysanayna dhamaantii laakiin maxaa loo baahan yahay hal adeeg
isku kalsoonaan iyo in aynu raadsanno eegno ilaalino fursadaha diblomaasiyadeed iyo taamni ee qarankeena iyo inaynu maxay xukuumaddeenna ee madaxweyneheena aynu ku saboot garayno wax walba oo somalilan u riixaya ama u wadaya dhinaca boosatifka iyo dhismaha qaranka shacabkeena weli aad iyo aad arrintaasi u fahmaan marka waxaynu taagannahay guul mar haddii aynu soomaaliya gaarsiinay inay yidhaahdaan doorashada waxaan wax ka bedelaynaa maraykan waxaan filayaa inay taagan yihiin halkii ugu hooseysa inay quus taagan yihiin mar hadday taagan yihiin Donald Trump iyo Muuse Bihi baa khatar nagu ah waa waxaan filayaa waa meeshii ugu hooseysa weeye waa aqliyaddii ugu gaabnayd ee laga maqlo dad madax sheeganaya dal madax bannaan waa haynu gaarnay guul weyn waan ku farxaa marka aynu aragno cadowgeenni oo guul daraystay oo waxa weeye isdhiibay aad isu dhiibay marka waa la isdhiibay waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in aynu wax badan oo farxad leh maqli doono laakiin waynu ka soo adkanay soomaaliya iyo xulafadii fili maayo xukuumadda soomaalida soo jeedinta ingiriiska iyo walaa waxa weeyeen ruushadu yimaaday inaysan marnaba ka aqbalaynin arrimaha qaranimada soomaalida waxaad leeyahay qaranku ha guulaysto sii shargaraya barnaamijkaas umadda reer soomaalida gaarsiiya.